كلن هبون داو ديال ملكستو عندك داونيسا يغو كستو اد كسوغنتي وحد كسود واتان ور وحاني ديغا هيني سومالي داي عالمك ور كو حاو ديغا يمنايا تي في غيستا ستوديو هيسو كولي هي مغالا دا هرغيسا وركا وحي دي لسعود سينيسا انيغو ليلا عدم فارحا قد بدا ندين هينو كو ودو دور كرون وحا كميدا Hukumada Somaliland ayaa ka hadashay dagaal laba beelo ku dhaxmaray deegaanka Fadhiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro, ayaa Somaliland ugu baaqay inay gacan bir ah ku qabato dadkii ka dambeeyay dagaalkii ka dhacay ee labada beelo deegaanka Fadhiga ee gobolka Sanaa. Maayirka magaalada Borama ayaa dabley hubaysan xaalay weerartay gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Borama. Taawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idin hayno kuwooda u door karo. Imikii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaanu guudagalin qodobada faahfaahintooda. Qadar xayeysiisa.